saayilkan wuxuu leeyahay sheekh waxa hore iiga tagay ramadaano badan waa dumar waaye gabadhan waxa hore iiga tagay ramadaano badan oo aanan soomin mana xusuusanayo tiradooda ee sheekh maxaa ii bannaan waxa waajib ah inaad isku daydo inaad xusuusan karto maalmihii kaa tagay intay ahaayeen maskaxda ka shaqaysi dadaal bixi inaad xusuusan karto isku day intii malahaagu u bato ayaad markaa qallaynaysaa oo soo soomaysaa kadibna waxaad badsanaysaa soonka sunnada ah macnaha inkeys haddii wax ay meeshaa kaaga tagaan ama soonkaagaba wax ka khaldamaan sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cibaadaadka waajibka ah hadday wax isdhimaan ama khalal galo aakharo ilaahay fadligiisa wuxuu ku kabayaa cibaadaadka sunnada ah marka intaad xusuusan karto soon kadibna soonka sunnadaa badso wallahu aclam